hadda waa warka galabnimada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share gombelka hore oo daa wararkii ugu dambeeyay mahadsanid madaxweyne farmaajo hal arin ku qanciyay hoggaamiyasha ka soo horjeeda ee mucaaradka ee doorashada 2020-2021 isla markaasina si la yaab loo qanciyay madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa dhammaan saamilayda siyaasadda ee ka soo horjeeda sida madaxdii hore ee dalka soo qabatay in uu ka qanciyo inay doorashada dalka ka dhacayso si kastaba ha ahaatee arrintan ayaan la ogayn inay xaqiiq tahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa ka qanciyay mucaaradkiisa inaysan jiri doonin marmarsiyo oo cudurka caabuqa 19 looga dhigi doono in muddo kororsi ay dowladdiisa samayso isagoona ku celceliyay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso taas ayaana la ogeyn inuu ka dhabayn doono madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul ay tahay inuu iskaga dejinayo waadiga kusoo food leh oo ah mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada dhammaan ayaa kasoo horjeeda inay dowladda ku darsado sidoo kale madaxdii hore siyaasiyiintii hore dhammaan qof kasta oo siyaasadda soomaaliya rajo kale ayaa kasoo horjeeda inay dowladda federaalka soomaaliya ay baajiso doorashooyinka madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in xoogga ay saari doonta sidii doorasho midaysan gudaha dalka kaga qabsoomi laheyd isagoona tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in cudurka caabuqa 19 dartiis oo dalka ku faafaya doorasho dadweyne loo qaban waayo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ayuu yiri ka hor inta aysan cudurkani intaan doorashada la gaarin cudurkani baaba si kastaba ha ahaatee laakiin waxaa lama huraan ahay in cudurkani la xakameeyo ilaahayna naga qaado ayaan rajaynaynaa hoggaamiyaasha mucaaradka ee dowladda ayaa marar badan ka digay in dib loo dhigayo doorashada iyadoona lagu marmarsiyoonayo in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah iyo musiibo qaran loona baahan yahay in wadajir looga gudbo arrintani si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday xataa in hal maalin aan lagu darin madaxweynaha soomaaliya ayaa horey u shaaciyay in dalka uu ku jiro xaalad doorasho kadib markii uu saxiixay sharciga doorashooyinka oo lasoo marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina asiga uu qalinka ku duugay mar haddii uu qalinka ku duugay waxaa lama maarmaan ah doorashadina xilligeeda ku dhacday islamarkaasina saxiixi uu saxiixay uusan ka bixi karin ayaa warbixintan weeri si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa tan laga yaabaa inay ku qancaan maadaama madaxweyne farmaajo uu yiri ilaa iyo ilaabo xilligeedu way dhacaysaa doorashada dalka islamarkaasina xan hoose ayaa socota oo ah in oo arrintaasi ku qancinayo mucaaradka islamarkaasina mar keliya lagu waabariisan doono inuu doorashadii dib u dhigay ayaa macquul ah dhinaca kale madaxweyne xaafo laga qaaday xayiraadii dhanka socdaalka loona ogolaaday inuu meel kasta u safro madaxweynihii hore ee maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa kusoo wajahan magaalada muqdisho xilli xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii oo kusoo baxay madaxweyne qoorqoor oo ka dhacday magaalada dhuusamareeb halkaasi madaxweynaha ay wateen dowladda federaalka soomaaliya si weyn ugu biidiidanaa madaxweyne xaaf madaxweyne xaaf ayaa muddo badan ka biidiidanaa natiijada doorashadaasi isagoona ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi galmudug inkastoo markii dambe la xaliyey lana geeyay dhuusamareeb si uu ula heshiiyo madaxweynaha la doortay ee galmudug axmed cabdi kaari koorkoor islamarkaasina halkaasi heshiis culus ay soo gaareen taas oo aysa heshay in halkaasi xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ay halkaasi ku qanciyeen warar soo baxaya ayaa sheegaya in axmed ducaale geelle xaaf loo ogolaaday inuu soo galo magaalada muqdisho maadaama hore uga baqayay inay xirto dowladda federaalka soomaaliya oo khilaaf kala dhexeeya wuxuuna maalmaha soo socda soo degi doonaa ama kasoo degi doonaa garoonka aadan cadi magaalada muqdisho islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya filla soomaaliya lagu martiqaadi doono sidaan xogga aadaa ku helayna ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre kulankaasi oo lagu soo koobi doono mahadcelin iyo bogaadin uu sameeyey ama loo samayn doono madaxweynihii hore ee galmudug axmed geelle xaaf si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa waxaa macquul ay tahay keliya in madaxda federaalka soomaaliya ay ku bogaadiyaan tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa ku guuleystay halkii halku dhigiisii ahaa waayo arag isku wadi kara galmudug isagoona isku keenay dhammaan saamilayda siyaasadeed ee galmudug xal buuxdana kala dhigay lagana heshiiyey khilaafkii ka jiray maadaama uu xaafso xagriyey si kastaba ahaatee madaxweyne qoorqoor ayaa iminka waxaa la leeyahay tabashooyinkii inta badan 99% waa uu ku guuleystay waxa uuna ka dhaweeyey inuu yiri waxaan isku wadi karaa reer galmudug oo mid ah ayaan keeni karaa ayuu hore u sheegay waxaa kale maamulka puntland oo fariin adag u soo diray dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina arrimaha doorashada ee ka soo hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad
warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo saameynta laga cabsi qabo inay ku yeelato cudurka caabuqa 19. Wasiir dhamacad ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo kororsi sameeyaan iyaga oo ama marsiyo la imaanaya. Waxa uuna xusay in aragtida Puntland ee doorashooyinka soo socda ay tahay in waqtigeeda uu ku qabsoontay islamarkaasina aan hal maalin lagu dari karin. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland in muhiim tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr iyo maamul goboleedyada dalka ay isu yimaadaan si laysla meel dhigo ama laysla meel dhigo arrimaha doorashooyinka. Laakiinse haddii filla Soomaaliya ay daaqadda soo xirato islamarkaasina ay gudaheeda go-aan ka gaarto, taasi cid yeeli mayso ma jirta, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa uga digay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay dib u dhigaan doorashooyinka iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya cudurka caabuqa 19. Waxa uuna caddeeyay in dalka deganaansho la-aan galayo haddii dib loo dhigo doorashada, islamarkaasina wixii ka yimaada loo qabsan doono khayre iyo farmaajo. Sigisabahaatee, taasi ayaa waxay noqonaysaa digniin loo dirayo filla Soomaaliya, maadaama labadii bili ugu dambeysay yuxyuxdooda filla Soomaaliya laga maqlayay, isla markaasina iyaga oo aan tashad la sameynin saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada mar haddii ay go-aan iska gaaraan. Taasi waxaa ka dhalan karta, ayuu yidhi, cawaaqib xumo. Doorashada Soomaaliya oo dib u dhacday iyada oo xanuunka lagu marmarsiyoonayo waxay dalka gelin doontaa deganaansho la-aan. Dalka waa inuu diyaar garoobaa. Dalka waa in ay doorasho ka dhacdaa xilligeeda si looga hortago in dalka uu galo carqalad xagga dastuurka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in gacanta uga shaqeeyaan sidii doorasho dalka uga dhici lahaa, gacantana kalena ay lagula dagaalamo caabuqa 19, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Dhinaca kale, Itoobiya oo halis weyn ku ah gobolka Hiiraan isla markaasina qalqal gelgelisay shacabka reer Hiiraan, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in haatan magaaladaasi ay halis weyn ugu jirto ama ugu imaanayso dhinaca dalka Itoobiya xadka Soomaaliya kale leeyahay dhankaasi gobolka Hiiraan. Sheikh Cismaan oo ah guddoomiyaha Hirshabeelle ee baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu weli furan yahay xadka labada dal, isla markaasina maalin walba laga soo gelinayo qaad fara badan, isaga oo tilmaamay inay halkaasi ka imaan karto halis caafimaad, sida uu hadalka u dhigay, maadaama qaadka ay soo gurayaan dad aanan nadaafsanayn, isla markaasina cudurka oo dalkaasi Itoobiya aad ugu faafay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in madaxda Hirshabeelle ay ka aamuseen inay ka hadlaan ama wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi si looga hortago cudurka caabuqa 19. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inay xirto dhaqdhaqaaqyada deegaanada ay la xadka kala leedahay Itoobiya iyo Hiiraan si halkaasi loo badbaadiyo shacabkaasi halkaas ku dhibaataysan. Halista ugu weyn ee ku socota dadka Hirshabeelle waxay ugu imaanaysaa dhinaca dalka aan dariska nahay ee Itoobiya oo xadkiisu nagu furan yahay. Madaxda dowladda goboleedka Hirshabeelle waxay ka aamuseen inay ka hadlaan, waxaana baaq adag u direynaa hay-adda socdaalka iyo madaxda qaranka inay naga xiraan xadka dhanka Itoobiya. Ciidanka qaranka iyo AMISOM ee jooga Hiiraanna way ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan halista caafimaad ee ku soo wajahan dadka xilligan oo laga baqayo cudurka caabuqa 19. Ma ahan in aan furanno, ayuu yiri xuduudaha, ayuu yiri Sheikh Cismaan Barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle ee maamulkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalin walba magaalada Beledweyne ay soo galaan gaadiid badan oo sida qaadka ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya, isla markaasina si cad loogu iibiyo magaalada oo ay ka howlgalaan ciidamo dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyahani ayaa farriin wuxuu u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabeelle inay tallaabo cad qaadaan, isla markaasina halkaasi ay ka hortagaan dhibaatada ay ku wadaan ee xadka Itoobiya ay ka wadaan in jaadka lasoo geliyo gudaha magaalada Beledweyne, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo ciidanka xoogga dalka guulo ayay kasoo hooyeen la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaasina u hambalyeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha saraakiil xigeenada iyo taliyaasha alifliyaasha dableyda dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda, ayuu yiri. 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul weyn soo hooyay, madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leedahay, ayuu yiri, qarannimadeena iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena. Sidaa daraaddeedna dowladda ay qaaday
tallaabo muuqata oo ay ku aadan tahay tiro koob xaqsiinta iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida gaar ahaan militariga qaranka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan qaybsamin qolo iyo qabiil toona waxa ayna u taagan yihiin in loo qaybiyo difaaca haybadda qarannimada weli ma joogno ayuu yiri meeshii aan rabnay laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorshe mug weyn oo ku aadan dib u heshiiskii ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro lehla ayuu yiri madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo bandhigay guulaha sida joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen dagaalka al-shabaab iyo sida nafhurinimada leh ee ay ugu xoreeyeen deegaano badan oo hoos yimaada gobollada dalka ayuu yiri madaxweynaha ayaa bogaadiyay sida uu u sarreeyo xamiga iyo nidaamka saraakiisha iyo ciidamada ku sugan fariimaha dagaalka oo ay go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan cadowga kusoo duulay ee ururka al-shabaab madaxweyne farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee gudaha dalka si ay u aqoonsadaa iyo khibraddooda u dhaxal siiya jilayaasha soo kacaya ayuu yiri si kastaba haatee madaxweynaha ayaa waxa uu yiri waa uu hambalyeynayaa lixdan guuradii kasoo wareegtay madaxweynaha jamhuuriyad federaalka soomaaliya ayaa alla u baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee naftooda ugu horay amniga nabadda qarannimada iyo karaamada shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ayuu yiri allah u naxariisto kuwii ku shahiiday kuwa iminka noolne waxaan leeyahay inuu ilaahay u fududeeyo halganka ay u wadaan ummadda soomaaliyeed iyo difaaca ay ka difaacayaan cadowga shacabka soomaaliyeed kusoo diilay ee ururka al-shabaab